haweenka Soomaaliyeed waa maaragtay bulshada ee tirada ugu badan ay ka yihiin ee waxayna xaq u leeyihiin inay ka qayb qaataan siyaasadda iyo dhamaan arrimaha bulshada ee doorkoodu markaas aad iyo aad u ballaaran yahay ee in maaragtay iyagu laftooda ay ku dhiiradaan inay soo galaan siyaasadii oo ay maaragtay wax ka bedelaan ee waxa jirin doorashooyin maaragtay dadku ay ka qayb qaadan karaan oo qof iyo cod ah ayaan jirin marka waxay noqotay doorashadii in maaragtay matalaad iyo wax noocaas ah isaga badato saas darteeda maaragtay dad soo tagay ayaa gabdho inta badan oo qurbo joog ay u badnaayeen ayaa ka shaqeeyay inay gabdhahana maaragtay xusul duub mar hadduu jiro aanan maaragtay ayadana la iloobin marka waxyaabahan yare point maxalli jiray waa markaasay imaadeen runtii taa iyada waxaa ugu jawaabi lahaa in waddanka loo diyaariyo kaliya in maaragtay ay doorasho qof iyo cod oo kale dhacdo si dadka dhammaantood ay fursad ugu helaan inay ama wax doortaan ama iyaga la doorto qondada marka ama waxyaabahan 130 iyo maaragtay qoraalada ah waxay aad iyo aad fursad u siinayaan gabdhaha kaliya in macnaha ay soo galaan siyaasadda oo ragga kaliya siyaasadda ka mid noqonin gabdhahana maaragtay ay soo galaan siyaasadda loo ogolaado inay maaragtay qayb ka noqdaan.